Number 2 logo demai tumai hormari korte almaratu orling lijed balamai ama gibir ama aha almaratu balamai hormar korte wala ya hormari asmi ana tigi ko bani gibirto soo na mis gibirto magalad ka soo akthar bilmi ay la hadale ay la fafade lan ka hadalka lir raasido ay min aan libi ah dareer ala number 2 ayo balaansa hobi af mike le ariro me farayt an garom ihi me ofadahayt hob art ya abay mahadad afkay hada barat afkay hati badas al fadas bas lang as gursan wana dad ke kinje shuruud li kin dijya ku bas lang wanay alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran amma ba'd a'izai ahibati qabla an nahud aw an nurakkiz al intibah alayhi ala ma tajaddada fi hadhihi al hafla al qayyim sadati wa sayyidat uhayyikum bi tahiyatin la taliqu li ghayrikum abadan ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بعد تحية ولا ليل إلهي سبحانه وتعالى أن محد يانكو سيئون محد داس زيادون كهل مداريو لذي الوقت ما هذا لي رجالة هذا لي ما شاء الله قبلي هذا لين هذا لو واحد دافي ما بوا لانكاس السلم ولي لانكا كلا الشيء فذي لا الشيء ما والكلام ما كتراو ما يولي يرد إني أنا كتاب فذي يسين بقول كيو بقول صور إلى موجودان langkon to korte mere gala ko dumi gale badid le kadan ya una gala e gala ya shalarane de gala may ka sane dat ilay ko furudi gal marki la don lam la kreebon may ka sane ha gala no maladano awlada ka korsane ilay ni kuri lagi so gal ko ele gurega la ko kal sun gal ko dumi arai marki es arge mere ere odin mi ko ele anin gala ele warna dukung libe walia anin ay wel ko halas balahay wel anis nagadan eri askadal darsaden uskade fa nagaden horti barnaamij kan an wel group la raw mel sirin hor marag afar lang mayma e masahayne lama hata mel sirin yino wala hor meelana len hor maran markan shaleede malang malmo kamide ya baasta bor la bahi garasha la bahi wala hujje wili ba baasta bor ali hujje an horong arang ma safar ka ku bilawe tulul araw wel den allati wulitu fiha wa nasha'tu wa tararatu wa ta'allama alquran fiha markii aku bahi bay dhaw hamare ila dul ku ngada fi hamara ko ay diyarad antu kuray hargeysi ka degi hargeysa baawr ku ray loo cidda hududi jabuuti surmi baawr ku sirahay elitari iyo bahlaas meelo hudud ku yeen heebta tajuuro wal yar markii la dhaafa banaan banaan wiin ee boqolkiiba boqol dadki way arga in isku yaanga seedi ha ku sii nagadi baawr ka na ka nagadi hatana ilaan uu kun baawr ha ka mari ha mara loo kooy antaas way raadi hadafkii hay ka saase afkum may mayte shiledi wala na khor marifadi oo magnais anan hala mada dulkan koofurtan ila an ka dareer ila tuulada fiidu ma markii an hanagadi fiidu an ku kooyay ila meela an ku tabe dhatiyo satarlike hormud may kirnaytay af galay galay kirnay lambarka adu waa ade mal hala koru ma yarana ma yaray lama heli koru e afan ka saanay kala hadalay wara kastima markii an las anot imiles markan dalki hanu mashal ka saana marlo wayna gaari saarnay butleng isoomaal lan antiin dhahayta meel ka shala kaayeng mu ashi na barka adu wacde wa mashuul wa oo dhamaatino soomaal lan oo ka dhamaat butleng amyan hadda galay way markii imiil ka shala kaayeng way may la galay na barka fa diri sorry this guy is out hey lele wallahi kuray
kofir tangan gali ugda ha oke dai fihmi ari tang jartang iar santari enten deg sadarti number ku mai fada en afarshi ini ana ko kobo lugu dumay wali le kor mariyo wili bedatke dadke wala ku mog nyin obaa ku mog nyin yo korang number ku lugu dumay tumay hormari korte al mar'atu orling li jeed balamay ama gibir ama aha al mar'atu balamay hormar korte wala ya kor mariya simay ana tigiye ko bani gibirto soo la mis gibirto magaalada ka soo aksar bilmi ay la hadale ay la fafade lan ka hadalka lir raad sido ay min aan libay ah dareer ala sha number 2 ayo balaansa hobi af mike le ariro may faraayt an garoom ihi may ofadahayt hob arta ya abay mahadade afkay hada barata afkay hati badas al faraz bas lan as gursadan wana dadkee kinje shuruud ilaa kin dijiyo ku baas lanka wallahi wallahi suma wallahi ma hubaa lankaasi abay meena hoogo id aan ku galay ee goor u dhaan abay hoogo id aan ku galay laba hab ee goor koodi bi meela ku bilaawe number 2 horta balaanta may ku lidir daaramay meenaayo dulu dam ka dhahar oran helhay na soo maray helka galanta ka jira ay ku tuugayto helka balaamayt ilaahay bas si galantiya ka jira zimin kan kan allah si ama wasiir wala kale group ha ku dhahbatay adib ko sareed balaamay wasiir e lan xiriir e sheekh ana guri jaray degni oo jeengada ku mel ya shaayira mere yamutul asadu fil ghabati ju'an wallahi mudda in taakulu al kilab abena markan balaamay wasiir ay sheegana guru jingada kula la dhex jira xaqa ma amo number 2 loogu damaayta dad kor mari koro gibdho min jeeti gura kor mari koran dhanka muqaasalada shukaan salaara kor mari koran heebida sharafta ilaahay dibi ha kor mari koran dal idibid meeliyo rogo hooba ka hadalaan loogu damaay meel ogaaday in gibdho may ma ay suurud la wanaagsan adduunka ku noolan yel feme lama loogu damaay meel kor mari koro bi quwwatin abtiye arabta meeraase ya meka magmaadaase he wana shtum bil af'ali la bi takallume kuna afku hayna wasaala wasay misaran hadalka ko bilaaw ma dab adami ila hadal fadaas wanaad lak istaaji ma hadalas wana shtum bil af'ali la bi takallume number 2 lama mayl ka kore bi quwwatin wada mad hatta misalan ma ma la fata way wali tabi tabi isku dhaafad ayo iyey meen dhiga ku baad wali bahi bahan hada koofar galbeed markay la keen ka kuusi anta ku bilaa wala fikiri may halay la nasiibano jaraa itmaad anta ku bilaa wala sink derma abuudu may kumad ah sink der markay ana suruna satellite hormud ini kirinaada lambarka aad tii weerti may hala koro wali jir kidib ha kanag ya hob lambarka aad tii weerti wali jir kidib ha kanag hata may hala koro sink der in ku bilaawta groupkii oo anta ka marka aas aasan ee ayu mabadi erinka la jarta arikay number si hata ma hala koro leeray wal yar kidib ha kanaga ilaa uga waras ama hadan jiw jiw bok ra wali li bak warare isku dami ayu ma ka soo ay tas bis khalas.